حفلة لغو تاغير اي مغا عابس تا حريركا مدحتوي دا سومال لان ايا لغو قبتاي مغالة دا برعو وري هنا فيصل كعان ايا وربحين تاسيكا صودري مغالة دا هرقيسا حفلة لغو هادي لغو ديريك اللي اغاس مواحد كا حريركا دنوينا يا سياسة دا مدحتوي دا سومال لان ان حاتي اكتوبر ايا لغو قبتاي مغالة دا برعو اي قبل كتوغر وحانا حفلة لغو سوقيب قرى مسؤولين ترى بدن وكم دا حسبية دا معارض كا ايو الوحسبية دا تلا دا هاي كل مية ساكو قبل كا ايو ماير كا قبل كا تغر يسدو كلا الدوينة دو ترى بدن وهر كا عيان اليه تا قبل كا ايو هاوين وينها قبل كا سي حفلة لغو هاي مد ديري كلين ايو ماموس لغو دي جاي قبطان دا دا يار احل كا الله مقا عابي ونا مقا عابي وسير كا وزارة دا مدع توي دا سومالي لان دادخونا كوا مانين انا ايان حاجو اكتوب راي تاك شخصي kaso bixi kara xilkan loo dhiibay waxaan halkaasi dhammaantood mas-uuliyiinta iyo shacabka ka hadashay iska daba maray in ayaan ay tahay qof karti iyo hufnaan u leh xilka loo magacaabay isla markaasina hanan kartaa kana soo bixi doontaa iyagoo u rajeeyay in ayaan kasoo mildhaliso xilkaasi loo magacaabay waxaana hadalladii mas-uuliyiinta iyo shacabka halkaasi ka hadashay ka mid ahaa ayaan waxaan ugu talagalnay xafladan aan ku maamusno kuna dhiiri gelino annagoo ka turjumayna gabi ahaan hablaha gobolka togdheer yar iyo weynba waan jeclahay inaan ugu ducayno walaashayna inuu ama ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda lagu magacaabina ku aasturo ilaahay kuu fududeeyo ha kula qabto ilaahayna kaagama dhigo mid sarehe ilaahay khayra kaaga dhigo waxaan si sharaf leh ugu maamuusayaa mar labaad iyo mar saddexaadba aniga oo kala socodka xisbiga Hargeysa haddana gobolkeedii aan ku soo dhaweynayo waxaan leeyahay ayaana markasta iyo markastaba mahadsanin runtii waxaan halkan si gaar ah uga hambalyeynayaa waan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada somaliland mudan maxamuud caashi cabdi oo runtii garwaaqsaday uu heybadda ay guud ahaanba qarankan u leeday inay dhiirigeliyo dhallinyarada isla markaasna ay qabsan karaan ay qaban karaan masabada ugu sarreeya dalka ugu ducaynaya ayaan xaaji oktoobar xilka ballaaran ee loo magacaabay in ilaahay u fududeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland markuu sharaxnaa wuxuu ku ballan qaaday inuu dhallinyarada somaalilan allah qaranka u dhiibayo waa aragtaan ayaanu burca ku dhalatay degmada sideetankii ee maasara madax ka tahay madaxtooyadeedii waa hooyo waa ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ku ballan qaaday ayaan xaaji oktoobar agaasimaha arrimaha bulshada ee xidhiirka madaxtooyada jamhuuriyadda somaalilan waxaan leenay munaasabadda tan hambalyo hambalyo aad iyo aad baanan kugu soo dhaweynaynaa insha allahu tacaala wuxuu codsi geeyey oo u geeyey baarlamaanka somaliland iyo boqolkiiba soddon waa inaan siisaan haweenka koonto ugu xidhaa taasna waa heer ee madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland gaarsiiyey waanan dhisi doonaa insha allah bilmaha kariim haddana isagoo madaxweynuhu daryeelayo qasriga madaxtooyada oo uu ilaalinayo wuxuu u magacaabay agaasimaha guud oo ah mas-uulkaygii iga sareeyey khadre xaaji geed oo runtii ah gabadh hoolkara oo ahayd gabadhii ugu horeysay ee maayad noqota oo mudan inagu dayado wasiirka madaxtooyada maxamuud xaaji cabdi ugana mahadcelinaya mas-uuliyiinta uu magacaabay maantii dhaweytooda ee dhanyar tahay faysal yuusuf kacaan telefishinka caalamiga african cable tv magaalada Hargeysa.